السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد أخياري جاناليسكينا كلا عانتي شوي عاتي ميديا فضلا سيو شارقريو وماركتا دي ألا قولو ميلف فوكسي ريدا سياد ماركتا أن حوكتا أن سوق بنينو أد هالكان كلا سعوتان ما أنت قضبك أن ماركتا ديرد أن سارينو وعويان هدو ألا قولو قرنمة الصوماليات أن waxaad ogtihiin in waayahanba ama intii muddo 11 sanaaba ama 1990kii sida ay sheegaan bishii May nimanka maaragta iidoor reer Sheekh Isxaaq ay yiraahdaan waxaanu ka go'nay maaragta ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ama jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaanu kala goynaynaa waxa maaragta inta soo socdaba maaragta hadwaa la kuna cadowga Soomaaliyeed inuu maalinba maaragta uu isku dayo inuu maaragta qayb kamid ah maaragta uu gooyo ummadda Soomaaliyeed dhulkooda maaragta uu meelo kala geeyo cadowga Soomaaliyeed maaragta ay kala geeyay shanta Soomaaliyeed uu qeybiyay ummadda Soomaaliyeed maaragta boqortooyada Ingiriiska nimanka la yiraahdo ayaa maaragta ogtiin taariikhdiisa sidoo maaragta ummadda Soomaaliyeed uu kala jarjaray oo qaybna uu xabashida u siiyay qaybna adwaa la ku roon yahay oo Faransiiskii xeebta Soomaaliyeed Djibouti siiyay sidaas la midana qaybtii ugu dambeysay 63dii uu ku daray meesha la yiraahdo Kenyaatiga uu ku daray iyagoo maaragta afti laga qaaday boqolkiiba 83 maaragta adoo la koray dalbaday in maaragta jamhuuriyadda Soomaaliya lagu daro cadawgu sidaas ahaa ayaa maanta waa maaragta baarlamaankiisii maaragta adoo la ku roon yahay waxa dhex yaala qodob dood ah oo dhahaysa aanu fiirino maaragta waxa gobolada waqooyi ee Soomaaliyeed jamhuuriyadda Soomaaliyeed qayb kamid ah iyadoo sidaas ay tahay ayaa maaragta adwaa la ku roon yahay maaragta waxa leeyahay qodobada looga hadli doono ma gaarsiisan yihiin xilli la aqoonsado hadwaa la ku roon yahay anagoo Ingiriisku inuu dhulkii Soomaaliyeed saddexda ah kale uu asagu bixiyo shalana ummadda Soomaaliyeed uu qaybiyay maadaama cudud ay isku ahaayeen Ingiriisku mar kale ayuu wuxuu damacsan yahay maaragta adwaa la ku roon yahay inuu dalka maaragta qayb kamid ah hadana uu maaragta qalqal ku furo maadaama uusan maaragta hadda aqoonsi uu si jirin haddaba sidee ku dhacday in halka la geeyo nimanka iidoor saaqa ee halka dega in badan geed gaaban ay ku dheerba waxay u fuuleen adwaa la ku roon yahay in mar uun baarlamaanka Ingiriiska la geeyo waxa halka uga baxday lacag fara badan oo hadwaa la ku roon yahay ay abaaraha ay sheeganayaan ay maaragta hadwaa la ku roon yahay ay maaragta uga hortagi kareen ama maaragta reer baadiyahooda ay biyo ugu shubi kareen ama xoolahooda ku badbaadin kareen ama iskuulaad tayo leh iyo jaamacado iyo maaragta hadwaa la ku roon yahay dabbe ama dariiqyo wanaagsan ay ku sameeysan kareen lacagtan lacag dawlad ay bixisay ma aha boqolkiiba inta ugu badan 67 boqolkiiba waxa soo dira jaaliyadahooda kala duwan ee adduunka kala jooga iyagoo maaragta waxay ku bixiyeen macnaha sanduuqa ictiraafka wax la yiraahdo iyagoo ugu magac daray ayaa maaragta hadwaa la ku roon yahay mar walbaba ay soo dirayeen inta kalena waxa kabtay maaragta hadwaa la ku roon yahay maaragta hadwaa la ku roon dekadooda maaragta oo awalba ay xaraashteen oo berbera ayaa inta kale laga kabay lacagahaas ay isku soo aruuriyeen inta waxa lagu dabaraa waxa lagu bisiyaa nimankaas xildhibaanada ah nimanka hadwaa la ku roon yahay maaragta maaragta hay'adahaas ama shirkadaha ka shaqeeya in maaragta hadwaa la ku roon yahay xafiisyada la geeyo laga maaragta laga gado waxyaalahaas weeyaan waxyaalaha maaragta hadwaa la ku roon yahay ay ku bixiyaan lacag fara badan baa uga baxay si maaragta maalin uun 31 sano millions ay ku shubiyeen ay dadkooda soo dirayeen maaragta laha habraha maaragta dahabkiina gada hadwaa la ku roon cadow baan nahaya cadowgana hayay sheegaan wax kala maaha waa cadow Muqdisho u yaqaanaan cadow cadowga Muqdisho fadhiyana waa hawiye weeyaan waxay cadowgu yaqaanaan marna ay leeyihiin de maaragta Soomaaliya ayaan isku nahay oo waa walaalahayn oo daaroodkoona isuga dhowna maalinna waxay yiraahdaan maaragta qaraxa markuu xamar ka dhacana kuwa u dabaaldega mar walba sheegta hadwaa la ku roon waxba yuusan maaragta kilabka ila sii gudbine wasiirka arrimaha dibadda ayaa mar dhaweed waxa lagu soo daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay soo daabaceen wasiirku maaragta wasaaradda ku magacaaban ee xilgaarsiinta ah inuu maaragta la xiriir wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska islaanta uu maaragta halka ka hayso dhigiisa kadibna ay ka wada hadleen waxay ku tilmaameen ilaalinta madax banaanida iyo badqabka labada dal waad ogtahay waa cid walba waa ogtahay madax banaanida Ingiriiska anagu maanta waxba ma yeeli karno
tabar iyo maaragta taag aan wax ku yeelana ma lihin hase ahaatee waa wax un maaragta hadduu alla kuu roon yahay uu farmaajo uu rabo inuu yidhaahdo maalintii baarlamaanka looga hadlayay wasiirkooda arrimaha dibadda aan la hadalnay uu rabo maaragta haddii lacalla berri maaragta doodaha uu ka qaybgelayo inuu maaragta miiska soo saaro asagoo ka dhiganaya wax weyn inuu sameeyo ah maaragta hase ahaatee waxaa looga fadhiyaa ah su-aasha ah intii baarlamaankaas la geynayey maaragta halkee jirtay maxay qabanaysa wasaaraddaada arrimaha dibadda maxaa maaragta hadduu alla kuu roon yahay sabab taas ayaa sugaysa su-aasha ah maaragta hadduu alla kuu roon yahay kamana suurtagalna maaha in laga aqbali doono isaguna waa ogyahay inuu yidhaahdo wasiirkayga arrimaha dibadda ayaa la hadlay maalinta oo hadduu alla kuu roon yahay ay geynayeen baarlamaanka maalinta ingiriiska ninka baarlamaanka ninka xildhibaanka ah oo geeyey maaragta hadduu alla kuu roon yahay lacago fara badan ayuu ka helay uu ka qaatay maaragta waa iska musuq maasuq isagoo ingiriisku yidhahdo mar walba waxaan la diriraynaa musuq maasuq lacaguu qaadanayo baarlamaanka ingiriiska suu u geeyo dabcan waa musuq maasuq ingiriiskuna ma ogola wayna ku soo bixi doontaa maaragta hadduu alla kuu roon yahay maanta oo dalka soomaaliyeedna uu madaxa soo qaadayo cidna maaragta kalama qodqobi karto haddii la kala qobqobi karo oo la kala geyn karo oo waqooyiga soomaaliya la aqoonsan karo hadduu alla kuu roon yahay waxaa la aqoonsan lahaa 1990 ilaa 2000 oo dalkan wax dowladda aysan ka jirin maanta maaragta hadduu alla kuu roon yahay ummadda soomaaliyeed wax yar ay soo kacday dowladnimadana maaragta hadduu alla kuu roon yahay qaab dimuqraadiya la isugu dhiibayo haddii raba habays ka ahaatee hadduu alla kuu roon yahay musuq maasuqe dalkeenna lama kala qobqobi karo calanka ingiriiskana waa dhacay dee maaragta waa ninka hadduu alla kuu roon yahay iska duqoobay oo maaragta maanta siyaasaddiisa caalamka aysan waxba ka shaqayn oo og yahay asaguba dhaqaalihiisana hoos isu socdo hadduu alla kuu roon dhan walbaba hoos u dhac uga yimid waxaan rajaynaynaa maaragta tallaabada ay maaragta wasaaraddu qaaday maaragta ay sheeganayso oo farmaajo uu ka dhigan doono maaragta hadduu alla kuu roon yahay ololaha mid ka wanaagsan oo soomaalinima oo qarannimada lagu ilaalinayo inay ingiriiska maaragta si dhaba loola hadlo ay qaado hadduu alla kuu roon yahay mar haddii qarannimada lagu soo xadgudbayo in xataa la gaarsiiyo maaragta persona non grata oo dalka laga saaro islaanta halkan u fadhiso maaragta safiiradda u ah maaragta ummadda soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay qodobkaas ku baraarugi doonaan wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu